شركة مدشي تضباد سياسة دقالها قرنكا وها مدلا لغو صوبان ديغا دود علمية دي علم باريسيو ايا كفرمي مقالة دا مقدشو شركة نيانا وحاسير رسمية وده فري رسول سارا حكومة دا فدرالة كاي سومالي يامداني حمسة عبدي بره وحانا كسوقيب غلي وسير روح اللي مانا كترسان بارلمان كسوماليا مسؤولين ككل سعودي جامعة ده دالكا قناساتو دبلوماسيين وكمدية هيا سفير كسوماليا وفادية دولة دا إيطاليا مرتي شرف كلي waxa aad u liita runtii qaangaarnimada dhinaca siyaasadda iyo democratization ka dalka ay dadku u hor dhaqaaqo Soomaalida waxay ay la mid tahay markii meesha la fiiriyo neef geel oo diday oo meel suuriya la marin rabo oo deedna hareeraha laga fiixayo diidan asna taagan wala marsiin la ahay dadka jira war meeshan aan marno marka qaladaadka isoo taagayso ma ogola meeshaas waxaad moodaa inay ka qayb gaari lahayd dawlad security council fadhido dunida faylasheedo dhan loo dhiibanayo oo ayadu rabtay inay wax maxmaamusho legitimacy ay ku fadhido oo sharciina aysan 20,000 qof ka badnayn dil isku daro legitimacy dadan ay haysato ba gabi gaba waa 20,000 qof oo ay maxaa jira de xildhibaanada naxdood ku dhufato de 100,000 waska garan kartaa inta ay yihiin tiradood hata milyan qof hata milyan ma dhanno sharciyada ay dawladdu ku fadhiso oo aan madaxweynayaal iyo prime minister iyo wasiir iyo xildhibaan iyo meesha lagu fadhiyo tiradaas aan leegnahay security council waa dhexfanna isma laha balance ma say ummaduhu wax ugu aamini qof sharciyadiisa bay taas ku fadhiyo dawladdan oo sharciyadeedu bay taas ku fadhido say ummaduhu wax ugu aaminayaan oo feelashooda lagu aaminaa waxaan ku tusinaysaa dadka Soomaalida waxaan rabnaa inay aqoonyaradina way joogaane dalkan in la balance gareeyo la rabo dalkan in hor u dhaqaaqaal rabo suurtagal ma aha sidaydu horaan ahaana haddana dhinac baan ka koraya dhinac aan ka seexanaya suurtagal ma aha waa in balance isla korto baash siyaasadda haddana waa la sheegay inclusive politics iyo deganaanshaha siyaasadda iyo dalku inuu horay xagga siyaasadda ka koro iyo sharciyada waxa waa waxay qayb weyn bay ka qaadanaysaa korista dhaqaalaha iyo aaminaadda ummadu ay aaminaysaa dalka iyo dadku inay aaminaan iyo in investment lagu sameeyo iyo in la imaadaba qayb weyn bay ka qaadanaysaa laakiin meeshaydii ma fadhinayaa 20,000 qof baan sharciyad ku haysanayaa haddana dunidan xukumaya masin maya ba isma keenis waxaan iskeenay ba marka inaynu horay u dhaqaaqnaan u baahanay ugu dambeyn aan u midowno runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maxaan ku dhahaa tiimka iyo councilkan laakiin waxaan rabaa inaynu u midowno shacabka Soomaaliyeed aan nahay guud ahaan iyo dowladaba sida aynu horay ugu dhaqaaqi lahayn oo aan u gaari lahayn isku filnaansho dhaqaalo sidii aan uga hortagi lahayn khataraha jira ka imanaya kuwaan hadda soo sheegnay sidii aan uga gudbi lahayn caqabadaha ina hor yaalla waaweyn iyo sida aan uga faa'iidaysan lahayn fursadaha aan haysano ee Ilaahay uu ina siiyay intaasoo dhan inayn u midowno oo aan ka wada shaqeyno ayaan insha Allah rajeynayaa guul baan rajeynayaa madashaan waxaan rabaa inaan ilaahay weyno frontay madashaan iyo lagu soo bandhigay cilmi baaris iyo la xiriira dhaqaalaha Soomaaliya iyo doodo ayaana waxaa soo agaasimay gudiga dhaqaalaha qaranka lataliyaha dhaqaalaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ahna agaasimaha gudiga dhaqaalaha qaranka xasan aadan hoosu ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka shirkan ku soo dhawaada madasha toddobaad aan uga hadlayno siyaasadda dhaqaalaha qaranka sanad walba waxaan qabannaa madashan waxaan ku soo bandhignaa daraasado kala duwan daraasadahaas aan soo bandhigno waxaan u soo bandhignaa khubarada kala duwan ee dhaqaalaha waxaana dhageysanaa ra'yigooda ra'yiga ka soo baxa doodahan waxaan u bandhignaa shacabka waan la baahinaa sanadihii la soo dhaafay mudane ra'iisul wasaare xukuumadda ban qaran waxay gaartay guulo la taaban karo arrimaha dhaqaalaha ah markii talada dalkan ay xukuumadda la wareegtay kororka GDP-ga intaan aad buu hooseeyay intay xukuumadda jirtay dhinacsiin baa la gaaray dhaqaalihii wuu ziyaaday dakhligii baa aad u kordhay haddana runtii maxay ahayd fariintaas waxay u baahan tahay in la sheego
شيغيتانك فرينتاس سي غود نو والله شيغي سي عالمي اهنا رنتي والله شيغي لكن انا هدان قولها دقالها قرنك النهاي مسؤولية دينا وانا فرينتاس كشيغنو قاب علمي سن او لباري او عدي مكو صلي سن وحان دينا انت هذا كلام مركي قيماني صدن قرن سدح أهمات بالوصف قبعة. أرين تقول رئيسه ودولة مركز تاجن إيه يعني جريتان كده يصير جرو أو غيرة survival of the state. مثل لبعض وإن مواطنين تا ما لشوا ده لو نجيو. مثل سدحنا وإن لا إراليو صورة يقبك ودلك سلية. مركز حرجين يا هي إذا كله دون الدولة دنا هنا وربحنا صورة الصومالية سيد الله قرحين لها وصحة إنا أيضاً أن نجلاش قيام حلمان عبد الرحمن ودوي وكتر سن برلمان كصومالية قدوميها بنجي قدحة عبد الرحمن محمد عبد الله وزير كوزارة بدرال كصومالية عبد الرساق عمر محمد إيا مسؤولين كلا يادن كودا قوب تقود بذكر دوان كتشي دي بقالوه بني آدم كنولوشيسا وحقوككو بيهاي مركي إلهي قريش وأبال شيخنا يبهرهاي إلى في قريش إلى في رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وأمنهم من خوف لبدي أبال إلى قريش وكشف توحي يدينو عبسي كما قنقلي باهنا كما قنقلي معنى هذا وحوية كبعة بقالها أمدات إنو مهم ويهي أمداس ما دام مدشان لوغه الله يا مركه سيدا يسو دخ غلان كوبعه دقاله مامول وناغه يو كوبعه بولشده انتاسبا وحن ربي ان ان كيرادو مركه كواد واح بدن او ان اودنو او ان قبانا جي مدن رئيس وزاره مسؤوليه حكومه يا مدخده سارن ان اي شقده قبطان وحا قيب مهمه كا وعيي امده الى كوري بحاجرة إن أمدر هم تلوش على قيبك مثلا قيبت حكومة أي كلا ده أنت أنا روي معنن وحياة بها أو عن سلية هي أمدر نواهي ستة وحكم ده طبعا كبع دقالها سلوجر وهو بهي هي إن سياسات عطلة سمية أو دي بدو كان هذا وما أنت نوال لكن وحمر بدن يقصر هذا oo halkan hadda laga sheegay in shaqo la abuuro in dawladda ay howlaha fududeyso laakiin sidaas si la mid ah in aan shaqaysano ruuxeeda in dadka la baro waxa si fudud igu soo dhaca waxay tahay oo hadda aan aragnaa dalkeena shaqo la'aan ka jirta saasoo ay tahay dad aad u badan oo aan Soomaali ahayn waxay hayaan shaqo dad Soomaali qaba karaan ilaa waxay gaartaa in geel loo ilaaliyo Soomaalida hadda ina ka horaysan in kala moog si kastaba ha ahaatee waxa isdhexgal badan ku jira sida hadda gudoomiyaha bangiga dhexe uu ka dhawaajiyay amniga iyo dhaqaalaha sababtii wadankeenu wuxuu leeyahay ilaahay ku mana istikhiraad badan oo aan had iyo goor ka hadalno haday tahay waxa dhulka dushiisa saaran ama dhulbeeradka ama badda weyn ee dhererka badan ama waxa dhulka hoosta ku jira ama da'i dadka daada yar oo ah resource-ka ugu qaalisan ee haysano oo tirada badan waxa in mar walba soo hadal qaadno adduunku inay ugu majeerto waxaan baahanahay inaan ka faa'iideysano oo loo rago in ay dalka dadkeenuna fakhriga kaga baxaan horumarna ku sameyno si taa loo helo waxa loo baahan yahay daraasado cilmi ah oo haga go'aannada aynu qaadanayno haddaynu nahay haddayhiin madaxda dalka iyo ganacsatada iyo dhammaanteen in uu jiro daraasado xaqiiqada ku salaysan oo dariiqa saxa inoo roga taasuna waxay keenaysaa inuu markaa dhasho waxaan loo yaqaan transformationka oo dalkeenu ka baxo caqabada uu ku jiro ee dhaqaale oo u guuro waddan horumarsan daraasadii hore loo soo sameeyey oo ku saabsan ay report-kii soo baxay anigu waxaan akhriyay midkii oo ahaa
state of the economy of Somalia or Runti Sifi on Loso Diari, sectors, but then your sources go up, but then a Allah like Abu Kanam Sifi on Wahley or Runti Nakonkaro. Image to Somalia, Runti Wakabit, Somalia, there are seven major images, and it was a lot of time. Data that data is also really amazing and hydrant. Like I had the National Economic Council of Bilari, one slave of Fiano image to do with the Medata Corso Radio. Any data, Saha, research Saha, Terasa Saha, Katajumay so, or Halada, among Halada Lakale, a wooden in a soap and again. أما لحد حالها هذا أما هفيعنا هذا وحياة بدن وحكمة for example employment تجا ما full employment وده ما قاركود full employment لما قارك لكن ما يقع يعني ده كسوة مالية شغالة عن هيسو مدشاني وصعود ونطلب مالنا لقونا صوبان لقي الدراسة قارك يتمن دراسة أيال لقوة داين جب جب ده لقى سو سارو قطب علمي سن او قيب ka qaadan doona horumarka socda ee dhanka dhaqaalaha ee dalka dhaqaalaha Soomaaliya ayaa dhawaan sare u kacsameeyay kadib markii dakhliga gudaha oo kordhay sida lagu sheegay warbixin ay dawladda Soomaaliya ay soo saartay si kastaba ha ahaatee Soomaaliya ayaa 17kii December ee sanadkii hore laga caafiyay gudahan badeyntii caalamka ku lahayd taasi oo dhabaha u xareysa inay hesho maalgashi horle